iyadoo maanta guud ahaan caalamka laga ciidaa ayaa haddana Soomaalida ku nool waddankani South Africa gaar ahaan magaalada Cape Town si weyn ugu dabaal degeen munaasabadda Ciidul Adha waxaana kamid ah goobaha maanta sida wada jirka ay ugu dabaal degeen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta ku nool waddankani South Africa barxadda weyn ee Belfield Netball oo ah goob lagu ciyaaro kubadda cagta ayaa waxa isugu yimid dadkii ugu tirada badnaa maanta kuwa oo isugu jira culimaadiin haween caruur dhalinyaro kuwa oo wajiyadooda laga dareemayay farxad iyo reereen Sheikh Maxamed Ibrahim Gariyare oo kamid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ayaa ugu hambalyeeyay salaadii ciidda kadib shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidul Adha waxa Ilaahay mahadiisa maanta oo maalin ciideeda subax hadaada in umada muslimiinta Soomaalida ay ku dhaqan Western Cape qaas ahaan Belfield iyo nawaaxigeeda ay ku iidayaan barxadan isuguna yimaadeen ayagoo muujinaya farxadooda dadka muslimiintaana ay guteen xajkii intana halkan joogtana aan shalayna soo soonay maantana ay maalin iideednoo tahay waxaan dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed caalamka meel kasta joogaan Ilaahay uga baryaynaa ammaan iyo horumar iyo idamka Ilaahay dhibaatada hadda Soomaali haysata dalkanagii iyo qurbaha nagu haysa in Ilaahay naga saaro insha Allah ta'ala rahiim alxamdulillah maanta walaalayaal waa maalin farxad leh oo ah maalinta Ciidul Adha oo muslimiinta dhan meel walba ay joogaan ay u dabaal degayaan ciidan weyn maanta aan ku wada faraxsanahay sida Ilaahay uu yiri umay yu'adhim sha'a'irallahi fa innaha min taqwal qulub dadka shacaairta Ilaahay weyneeye waa maarta quluubta cabsideeda waxyaabaha loo baahan yahay shacaairta in la muujiyo ayay ka mid tahay marka maasha Allah si fiican ayaan ugu faraxsanahay qaabka iyo jawiga wanaagsan ee u dhacaysa maanta salaada ciidda dhinaca kale TV-gan caalamiga ayuuna Faisal ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkii ku soo kulmay salaadii ciidda ee maanta iyagoo qaraabadooda ku salaamaya Janiskan oo maanta siiyay TV-ga caalamiga ayuuna Faisal Ismaaciil Sabriye ayuuna Faisal TV Cape Town.